Dar bă, mă,
ancora più solo la data del cammino vedete ma è che c'è il film in banco qui ogni tanto non c'è il banco e sua è l'anima calè e sua è l'anima calè Ma
adduunyada xataa iyo madow uu miyaha jooga hadal bay dhammaan kaas kumeen aabahooda ahe abdilqiimo way kugu tagaan yidiin ahaantoode insaanka waxaa kala fadilay maa aqoonta ahe imaanintii yeelatee ahayd wuxiida adiyo rasuulkii qaraaga allah iyo rasuulkiisi qiray baa ammaan mudane mudane ardayaha yiftiin baad tihiin kaaha roor hore ubax iyo ilmaad baad tihiin lagu ildowtaaye ubax iyo ilmaad baad tihiin lagu ildowtaaye awoodkii dadkee baad tihiin ugudaxaadkiiya wixii umaradii baad tihiin noo ah himin layda ana aragti waayeen nimaan waana ku orane qoraaday dhammaan talada warkuaf laxalkaaya qoraaday dhammaan talada warkuaf laxalkaaya xaq ilaahay tagu leeyahoo aada baa jira e wa inaad aljeestaan allana amarkin raacdaan laba ninki soo ababiye aabe iyo hooyo ayatinta bay kaa qabaan ma asxaan fare wa inaad adeexdaan iyago ma adeegtaan qoray alif ku tahay macalinkaad inay ku faa'iiday maad marin inaad maay jirin inaad agamarta waa ardaalimi e asagina habaaltin waa inaad abaaltin kurdeennana ilaashaa xulashada dalkiisaa wadani lagu ammaanaayo halkaas kusoo abobtay ee weyna kugu uumay waa inaad iyada aaminto oo lolaysaaye oo sidii swl dhammaan wada ahaataa hidihiisa duurkana amoo way ahraday yiin marka hore af soomaali iyo jidka ka adkaa anaba aragtida labeed adiga way ku ila saabtaay geed magyaalo duurkaaga gelin aaba dooga geed magyaalo duurkaaga gelin aaba doogarayye ebaa aqoonumarka beetaa iska ilaali aqoontana u barosaad bulshada ugu adeegtaan
Yeah.